ardayda haysan aaliyad uu waa waalidiin sidee rabbi hayna suga yahay gurayni siiye kuwa saxabka loo tuma noqdo seer la leeyahay waxaa maanta magaalada muqdisho lagu qabtay gaar ahaan beerta banaadir munaasabad heerkeedu sare aadna loo soo diyaar gareeyay taas oo ujeedkeedu ahaa qalin jabinta dufcadii 17aad ee iskuulka Salaaxuddin Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuulada faca weyn ee ku yaalla magaalada muqdisho iyo dhiirigelin loo sameeyay ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka gobolka banaadir ee sanadkan uu qaaday oo ka mid ah ardayda dhigatay iskuulka Salaaxuddin Primary and Secondary School waxa munaasabadda ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jiray mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabada waalidiin macallimiinta iskuulka arday imaamulka iyo marti sharaf kale ugu horeen ustaad axmed yuusuf oo ka mid ah macallimiinta iskuulka ayaa bogaadin u diray ardayda qalin jabinaysa sharaxaad koobanna ka bixiyey iskuulka bogaadinna u diray ardaygii kaalinta koowaad u galay imtixaanka gobolka banaadir ee sanadkan uu qaaday waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ama aan sheego ama aan xuso laba qodob munaasabadda xafladda maanta waxay daaran tahay laba qodob qodob koowaad inaan u mahadcelino una hambaryeyno una daceyno wiilkeena yar ee la yidhaahda maxamed mahad yuusuf xuseen oo isagoo ku guuleystay kaalinta koowaad sanad dugsiyeedkan 2023-2024 asagoo kasoo dhex baxay ilaa 30,000 oo arday oo geeyo soomaaliyeeda runtii saabka runtii taas waxay sharaf iyo maaragtay u tahay iyo ese intaba waalidiintii waqtigii joodi geliyey macalimiintii iyo maamulkii waxay kaleto sharaf u tahay iskoolkii uu ka soo baxay wiilkaas waxay kaleto sharaf u tahay degmada uu degan yahay iyo guud ahaan gobolka intaasba waxa waaye sharaf ayay u tahay xidigaas soo baxay waxaan u rajaynaa mustaqbal fiican inuu ku lahaado dalka iyo dadka intaba qodobka labaad xafladda ee daaran tahay ama munaasabadda ee daaran tahay waxay tahay inaan meenaha aan sagootino soona dhoweyno ayaga naftigooda u dacayno ardayda fasalka 20aad ee Salaaxuddin oo isku diyaarinahaya sida haddaba la sheegay inay maaragtay qalib bedeshaan oo ay waxbarashadooda sii wataan sidoo kale ustaad yuusuf geedi shiiqo oo ka socday jaamacadda somofiil iyo ustaad xasan khaliif oo ka socday jaamacadda aadan cadde ayaa dhankooda khudbad ka jeeday munaasabadda waxayna bogaadin u direen ardayda qalin jabinaysa iskuulka iyo ardaygii kaalinta koowaad galayba runtii maanta waxaa waaye maalin aad u weyn waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo istaago meeshaan inaan kasoo macnaha aan hambaliyo wax kale maanta aan dhihi karo maa inaan u hambaliyo iskoolka Salaaxuddin ardayda dugsiga sare ayana waxaan u rajeynayaa ilaahay subxaana wa tacaala ayagana inuu imtixaanka wada baasiyo runtii ee naqdaan kuwa wada baaso kaalinta koowaad soo ardaygaas u galay waxaan u maleynayaa gabdhaha ama wiilasha Salaaxuddin dhigto ee sanadkan imtixaanka dugsiga sare galay ayagana waxaan u rajeynayaa sida ardaygaas oo u galay kaalinta koowaad inay geli doonaan kulli waxaan noqon doonaa qofka ugu horeeya oo u hambalyo gabadhaas ama wiilkaas kaalinta koowaad galo ee meesha fadhiya maanta marka waxaan rajeynayaa qofkaas inuu ii soo hambalyeeyo waxaan ilaahay ugu maryaa in kaalinta koowaad soo wiilkaas u galay ayagana inay u galaan marxaladan hadda aad soo gaarteen waxaa la yidhahdaa marxaladii dugsiga sare waaye jaamacadaa geli doontiin jaamacadaha aad geli doontiin waxaad ku guulaysanaysiin in wax badan la akhriyo in wax badan la akhriyo fakultiga aad dooran doontid waa inuu ahaadaa fakulti adiga aad daneynaysid adoon ku dooran doonin fakultigan saaxiibtii aad dooratay saaxiibkii aad doortay qofaa ii dooray adiga oona dhihi doonta waxa aad ku fiican tahay hadda waa inaad doorataa waxbarashada waddanka hadda waxa waaye systemka educational systemka waddanka hadda meel fiican u maraa waa fiican yahay waxaa lagaa rabaa waxa aad dooranaysid inaad fakulti fiican oo adiga aad ka bixi kartid inaad dooratid adiga oo la tashanayo dadka expertiga adiga oo la tashanayo macnaha suuqana u fiirina fakulti waxaa arkaysaa markii la yidhaahdo hal position soo dejiyo 20,000 qofaa soo abalay garaynaysa fakultina gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabada mudane Saalax Yiri ee isna munaasabadda khudbad ka jeediyey wuxuuna bogaadin u diray ardayda qalin jabinaysa iyo guud ahaan iskuulka Salaaxuddinba waxaad qayb ka tihiin badbaadada dalka badbaadada jiilka soo socda oo qof walba qofka gurigeeda kasoo baxay hadday soo hagaajiso oy waxbarto oy soo tarbiyeyso dalku wuxuu aadayaa jiha fiican oo hormuud fiican ayaa u soo bixi kara intaa waxaan rabaa
ملها معلمين تي مامل كنا كل واحد كتر بيدونا أنا ملها الربيع أسكفير سين وحكم هذا إن كفير ستان كل يد قادنا يسين أذن كم قصة ليني إننا ولو بدين هاي جعيل يا نعيل يا وحص أن قصة ليننا أذن مكان بعد عصنت هاي كل قصة ليا لغو باهدا سوق كجرت أما دل كصومالي باهدا كجرة يو فكلتي هذا هذا اللوبة هي إلا برتق ما كو جرت أذن كم كفيرنا أذن كم مكبيح كرتا كفيرنا أذن كم كبياس قادنا يوحي أدوكسي كسر كفير نت إن المجال كاس طلب لنا أروسطه maamul kugu horeeyo waalidku ku xigo oo dadka kale ee expertiska magaalada jooga oo filiga aad daneeyneysa ama faculty-ga aad daneeyneysa ku ah abqariyaasha la tashanaya inaad u talabadiso ilaahayna u tala saarato inta waxaan rabaa inaan ardada iyo hambalyadooda uga baxo waxaan rabaa inaan u soo laabto munaasabada waxa kale ku lamaansan sida la ii sheegay wiilkii guusha soo hooyay in loo hambalyeeyo loo duceeyo la garab istaago la bogaadiyo farxadda la qaybsado ugu dambeyn waxa munaasabada soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Salaaxuddin Ustaad Abdirsaaq Yusuf Jaamac kana sheekeyay taariikhda iskuulka iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka Salaaxuddin waxa la furay sida la sheegay 1993 oo ku beegan 1413 hijriyada runtii bishii September koodeed ayaa la furay September tan ugu soo beegay hadii alla idmo sanadkii 32 bilaabayna waa garan kartaa 32 sano ee shaqal soo hay soo saarayay waa garan kartaa culayska ay leedahay iyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala sidoo u istimaariyay waxa arintaa mahadeeda bacda Allah iska leh والدين تا أرضي صلاح الدين وأنا لا يهمبليو الله يدن بركيو أولاد ديننا الله بركيو لأنتين صلاح الدين مجرين صلاح الدين كمتر سنة هيئة دولة ديت ولا مد متقانة أجنبي ولا مد داخلية وهو حقوة وحوية كستيرتها أي بحيان وأهلك الصومالية سياسة نقوق نحسننا غالا نقولنا هاي وحين الدليل أتها هي مرقاتي إن أمدى السمادية كتشتها أي وعقب سنكرت عند ناصر الدقادر صالح شبلة تي في مقديشو شركة بيكو وشركة أقوين بحيسة أذيق كورنطة الصومالية بيكو وحاي كورنطة سيسا كونفورت الصومالية سيدة بنادر جبلان هير شبلة إيه كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا أذيق كورنطة الرميستيران دمان تضبي يتمنك دقمي قبل كبنادر يقوبها أقووين مقالادة مقديشو سيدة عير بوركة أذن عده dekedda muqdisho ee dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah